هانتي ذا مشان كوب بورتورتا بقولك بقولنا أسكلا وحشير حتى مجرين وحي هانتي الله مشان قليل وحواي أسد كحساب تقدم بس أهين العقل لحد نكون كبرنا هاد خوف كان عصا مركو شقي صناعي وهانتي ذي سنتيس لي أو شقي صناعي دولة عن شو كقاضي صار لكن مالك هي هانتي ذي كباب على وح عمس مجرين وحي هاي حرون كان عصي أو لغو يبيو إن ألعابها إلكترونية إسلامر كان إن لغو فرصة ميو وحلقو مجابي إن سديمة إلكترونية وحي كتر الله een degmada waaberi ee gobolka banaadir gaar ahaan wadada ee biya liberia een halkan xalay hanti aad u far badan ayaa ku burburtay een lacagta ku burburtay halkan waxay kor u dhaafaysaa ilaa $50,000 mareekanka ah een waxa halkan lagu iibinayay isla markaana lagu farsameeyay een mobilada noocyada kala duwan iyo dhamaan qaybaha kale electronica sidoo kale laptopyada ayaa lagu farsameeyay een dab ayaa xalay ka kacay een sida u jeedaanba wax halkan ka badbaaday een ma muuqato oo wixii oo dhan halkan ay ku basbeelen een waxa ka dambeysay een bibito oo markii hore la sheegay in dabka uu ka soo kacay een arimahaas oo dhan waxaan wax ka weydiineynaa een engineer ahmed oo ah milkiilaha een xaruntan aan ku suganahay ee ganacsi ee hantidiis halkan een ay ku baabadeen een engineer markii hore soo dhibo shabeel tv waa aad oo maasantiin een waxa aan soo dhaweynaa magacayga waa engineer ahmed waxa milkiilaha sudima electronic and mobile repair qayb meeshan waxa ay qayb alaabta lagu iibiyo qayb farsamo ahayd marka ilaa muddo 6 sano soo shaqeynay een bilihii ugu dambeeyay waxa ku wadnay meesha inaad kubcino oo adeegyo badan ku soo kordhino saaki salaad subax markii aan wasa qaatay isku diyaarinay inaan misaadka aado aan miis kool waxa arkay BBT ugu dhagan yar ah oo taleefankiisa arkay waxa sidaa ninka aan xilayn ku soo wacay waa dhibaato jiro waa wacay markii nin culays maxaa jira dhaasaaki soo wacday nin meesha goonaysa u dhahay marka salaadii markii misaadka kama gaarnay meesha salaadta salaas waxa qolkay ku tukaday waa soo baxay meesha waxa u imaaday oo dambas ah qolada dibdu miskana ayaga markaas ka dib imaadeen marka miyuu soo ahaay dibdu miskana waa la wacay iyo waa ma waayeen xataa BBT dib ku soo bilaabatay meeshan waa laga gaari karay dadka meesha oo dibka markii hore arkay waxay dhahayn meesha waa laga gaari karay laakiin miyuu soo ahaay gurmad ku filan ma helin markii albaabka aad jibinay oo dadka ciidanka markii meesha maamulka imaaday albaabka la jibiyay qayb yar ah holciisay dhahayn kadib markii ciidanka soo ahaay qaybihii kale laakiin waxa dad badan ma joogin wax gurmad ah gurmad fiican markii ma helin qolada oo dibdibiskana waa ka soo daheen marka waxa waa dowladda anaka waxa waa canshuur bixinaa waan ugu qasbaa waxaan la telefoonada fiiriya ayaan keenaa emergency lacag ma la marsii laakiin markii laga hadlayo qofka ganacsiga ah markuu shaqeysanayo hantidii sentis leeyahay oo shaqeysanayo ee dawladda canshuur ka qaadaysa laakiin maalinkii hantidiis ka baabada wax cimis ma jiraan marka miyiis waxa ahaa hantida ilaah nasiiyay alxamdulillaah hadana ilaah nasiiyay waana shaqeysanayna miyiis waxa qofka dulxiis lixaad qabana oo caafimaad qabo hantida asaad dadali karo oo shaqeysan karo marka alxamdulillaah hantida meesha ku burburtay lacag loo beddelo meeshay hantida meeshan ku burburtay horta boqolkiiba boqol aan iska lahaa wax sheer xataa ma jirin wixii hanti allah meeshan geliyay waxa waaye asadka xisaabta ugu dambeysay ahayn lacag 60,000 ka badan ahayd xataa waxaa u fadhinay inaan xisaab xirno oo wixii sagaal markaas iska bixino bishaan koodeeda intaa la gaaray soddon koodeeda inaan xisaabto maanta iyo biri waxaa u balansanayn inaan alaab tiriski xisaabta aan iska dhameyno laakiin waxaa dhacday alaabta meesha laga tirinayay ee misaaka u imaana iyadoo hal sinti hantida meeshan taala hal sinti kama badbaadin zero way xataa iska dhaafee saqafka iyo derbiyada xataa waa jajabeen iyo meesha marka waxa waaye ahaa khasaaro aad u weyn anugu dhacday laakiin alxamdulillaah waxa waaye ilaah noo qadaray magaciis waxa ahaaye waxaan rajaynaynaa ilaahay beddel khayr qaba inuu nasiiyo oo magaciis waxa ahaa marka adiga xaafada meesha aad degan tahay mise waa fog? Meesha aniga waa ku foganahay dhankan hodan aan deganahay marka magaciis hawl wadaag dhankiisa deganahay marka la ii soo sheegayay iyo marka imaanayo wax yar u dhexeeya adiga 10 daqiiqo u dhexeysa ku imaaday laakiin marka waxa la ii soo sheegay taleefanka aan koolka aan helay meel waa xilli ee meesha dabka baaba ay waay marka xilligana xilli ugu xun oo dhacay ah salaad subax ka hor 10 saac bar oo dabka kacay marka hadii maalin ahaa lahayd oo goob joog lahaa lahayd kala waxba isku dayaa la sameyn lahayd waa la gaari lahayd marka waa la yaabaa dab bar oo dab kaco ama koronto kacdo xilliyada salaad subax dabka kaco ama habeenkii kaco marka waxa waaye waxa u baahan bartaan u baahan fariinta halkan aad ka dirayso fariinta aan meesha ka dirayo waxa waaye horta meesha aan qofka dadka aan ila midka ah ganacsatada ah waxa ku talinaa horta qof aan suugays ma laha ku saaka markii aniga dabdumiska ay sameeyeen ilaa hadda qof ama nidaam dawlad ka socdo ama qoladii koronto ka socoto qof asalaamu calaykum isla ah ma jiro marka waxa waaye hantidaada hal meel ha dhigan oo kala meeleeso
اسكو تشو ما ما انت دي هانتي كابا بعضو قف او ما يسحو اهاي او حسيناي مره مره لكن اله جوجو اول هانتي نسي هذا اله هانتي نسينايو مره الحمد لله قف دو عافمات قوانا ولي حسي لحد قهو وانو اله كحمديا ما يسحو اسان شقي سكرو قف دو مر اود ولي انه شقيستو وحواي وحواي نعم وينو هيستا وهذا رقف كدوس الأود وشقيست وصل لهنا ضد برياي لكن أنا الحمد لله عفمات هذا عفمات وشقيستنا هنا سنة إن معه إله نسي مركا هنتينا وحاسري وحرجينا إن على إله بدل قرقة وإلا نهو بدله زكريا أحمد موسى تي في كشبه الله نقد الشو أبك الذهب بلاس واللجوج سمي يهب كيوجو عصر سنة وحد هذا هل ملك وده هلي كرتا لما أنا دقيت الذهب شيل جروب أديكو استعماله يا أبليكيشن كذهب بلاس وأديكي ديرات اللجوج سوكردي ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.